كحدنو ماير كادق مذا قبل محمد أمين عمر عبدي وقب تشر صحافة مانتها أيا وحا وكاه اللي سامين تاو دوني دا كوكا يعني حانو كا كورونا فيروس إيا إنو يساقو كان نبات قبو سيدوك لا وحاو ماير كوشيغي وشيدة دا سفر ودوان كتاقي دالك يوكي إيا إنتي او كسوغنا دالك يوكي وحيابه او قب سامي إيا وحيابه او كلا كل مي مدادي او كسوغنا عرقا إنجريسكا ماير كايا تلمامي إنو دالك يوكي او كسو أركي ركل دوان او عالميا او لغاقا oo ay sameeyeen golayaasha deegaanka dalka Ingiriiska iyo waxyaabaha laga dayan karo dhanka mashruucyada dhaqaalaha tiknoolajiyada maayarka ayaa u mahad celiyay ana u mahad celiyay maayarada degmooyinka dalka UK ee Cardiff Wales Birmingham Sheffield iyo Islington iyo dhamaan jaaliyada Soomaaliland sidii ay ugu soo dhaweeyeen dalka UK iyo meeqaamka ay ku qaabilan oo uu uga mahad celiyay anu waxaan ugu diiday ixtiraamaya oo aan cidna amarsiin cidna ila soo hadalban alxamdulillah waxa weeye maalintu 25kii bishu go'aanka soo baxay markaan go'aanka gudiga arkay ba runtii aniga dhaqan geliyay shakhsiyan waxa lagu talagalay in waxoogaa shirkan jiraay aan warbixin kooban kaga bixiyo safarkii aan ku tagnay dalka Ingiriiska inta ka horeysay aanan gudagelin safarka runtii iyo warbixintiisa waxaan jeclaa inaan laba qodob ka yiraahdo imaatinkaygii dalka runtii safarka aan ka warramayo ee aanu dalka Ingiriiska ku tagnay waxaanu la kulannay safarkaygaas xanuunka dunida ku soo kordhay ee COVID-19 intaan dalka Soomaaliland soo gelin waxaan isku soo sameeyay baaritaan khaas ah si aan u hubiyo caabuqa inaan ka fiyoobahay in kale alxamdulillah baaritaanka waxba runtii ilaahay wax deyn dareemayna ma jirin maasha Allah wax baaritaanka ka soo baxayna ma jirin sidii baan wadanka ku yimid xanuunkan ilaahay dunida u keenay ee saf mareenka ah ma aha wax la siyaasadeyn karo ama wax laga dhigi kar dacayid waa xanuunka ilaahay keenay ku dhacaya madax ku dhacaya shicib ku dhacaya muslim ku dhacaya gaar qaarkood ay ku dhimanayaan qaarkoodna ay ka badbaadayaan ma aha runtii wax laga dhigi karo wax la isku dacaydiyo arrinta noocaasi waxay ka imanaysaa in dad wax ma garataa laakiin waxay lowsan yihiin marka qaabka u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta waxaan doonayaa waxoogaa kooban inaan ka yiraahdo safarkii aan ku tagnay dalka Ingiriiska 18kii bishii labaad ayaanu martiqaad rasmi ah ka helay meeyarka magaalada Islington iyo golaha deegaanka oo nagu soo martiqaaday inaanu Islington tagno isla markaana anu waxa weeye la soo yeelano kulanno anu kaga wada hadalno sidii wada shaqayn dhow anu u wada yeelan lahayn hawshaasi wanaagsan bay noogu suura gashay 5tii bisha ayaanu magaalada London nabad qab ku tagnay oo runtii si fiican la noogu soo dhaweeyay muddada ka bilaabmaysay 5tii bisha oo aanu aroornimadii tagnay London ilaa iyo 10kii bisha oo noqonaysa muddo 5 cisha waxaanu marti u ahayn meeyarka Islington Raqiye Maxamed Ismaaciil iyo golaha deegaanka oo aanu runtii ka qayb galay kulamo aad iyo aad u qiimo badnaa kulamada marka laga yimaado waxaa noo suura galay inaan booqasho ku tagno meelo kala duwan oo meelaha golaha deegaanka ee Islington ay ku bixiyaan adeegyada kala duwan oo ay ka mid ahayd meesha ay ku maareeyaan qashinka qaybta recyclingka oo runtii aad iyo aad muhiim u ahayd qashinkii magaalada laga ururinayay oo isla ummadda looga faa'iideynayo lababa looga faa'iideysanayo qayb qashinka laga sameynayo energy oo loo beddelayo light waxaanu kula kulanay qurbajoog reer Soomaaliland oo isu duuban wa xafladaas ballaaran noo sameeyay waxa xusid mudan oo gaar oo ugu la kulanay mashruuc la yiraahdo Size of Wales
oo gobolka Wales uu ka wada Afrika gabagabadii warbaahinta madaxa banaan ee gobolka Gabley oo su'aalo weydiiyay oo uu ka jawaabay gaar ahaan waxa si khaas ah u weydiiyay telefishanka caalamiga badda 24 TV su'aalo dhawaan bulshadu is weydiinaysay waxana ay ahayd sidan shaashan ku weydiinaya gudoomiye waxay tahay waxa safar ku baxday qaarada Yurub gaar ahaan dalka UK markaad safarkaagii aad soo dhameysteen soo laabatay een waxaad sheegtay inaad caafimaad ismarisay ka bacdi een aad xafiiskii gashay maadaama baa shaqsiin isu karantimeeyay mise amar gudidaasa ayaad adigu isku karantimeysay bal taa bulshada la wadaag maadaama aad sheegtay in arrinkaasi la siyaasadeeyay su'aasha waan ka jawaabay waxa weeye anigu waan ugu diiday ixtiraamaya oo aan cidna amar siin cidna ila soo hadalban alxamdulillah waxa weeye maalintu 25kii bishu go'aanka soo baxay markaan go'aanka gudida arkayba runtii aniga dhaqan geliyay shakhsiyan خالد محمد ظاهر تي في قبل عسكبلي.